بسم الله الرحمن الرحيم وبرنامجكني سو كوبيدا iyo turjumada barnaamijka qalbi itbaan waxaanu marnaa xalqada afraad ee maanta waxay ku saabsan tahay dadka awoodi waayay waxbarashada xalqadan qays waxa uu kaga warramayaa dadka awoodi waayay waxbarashada waxa uu tagayaa dalka Suudaan dadka uu caawinayaa waxa uu ka caawinayaa dhinaca waxbarashada gaar ahaan hooyooyinka awoodi waayay in caruurtoodu wax bartaan waxa uu tagayaa xaafadaasi albaabka ayuu si lilaahiya u garaacaya albaabka waxa ka furaysa haweeney hooyo ah oo da'da dhexdhexaadka waxay ka codsanaysaa inuu soo dhawaado kadibna hadalladan hoose ayaa dhexmaraya qays iyo hooyada qays baa hadalka bilaabaya iyagoo albaabka taagan oo gabadhuna xagga dibadda u soo yarbaxday qaysna uu hortaagan yahay qays wuxuu ku oranayaa hooyo tahay miya gabadhii baa oranaysaa haa Usaama ayaan ahay qays baa ku oranaya yaa xaafada beeliya hooyadii baa oranaysaa aniga beeliya waayo aniga iyo ninkayga leedahay waan kala tagnay inaankaygii weynaana gacanta ayaa xabad lagaga dhuftay kadibna waa la qalay markii la qalayna gacantii caadi bay u naafooday Allah ayaa mahad leh waxay leedahay kale walaashiisa yar oo aan aniguna dhalay ee amna dugsiga waa laga soo eriyay xaalad jira awdood inankayga yar ee kale Ibraahin isna waa laga soo eriyay kaliya hadda waxa wax barta caruurtayda inantayda ugu yar saddexda kale wax ma bartaa bitri qays baa ku oranaya hal qof kaliya ayaa caruurtaada wax barta hooyadii baa oranaysaa kadibna hooyadani qoystan ay mas'uul ka tahay iyada biil ka bixisa ninkeedii way kala tageen waxba ma haysato wax dakhli ahayna ma soo galaan saddex kamid ah caruurteedu waxba ma bartaan kadibna qays ayaa hooyadan weydiinaya maanta quraac ma haysataan waxay leedahay may haddana wuxuu leeyahay qadadana ka waran waxay leedahay qadadana waxba ma haysano kadibna waxa uu sheegaysaa inay maalintii iyo habeenkii hal mar ama hal waqti kaliya wax cunaan kadibna way ooyeysaa oohin murugo shalmada ayay oohinteeda iskaga tirtiraysaa qays baa ka oranay maxaad la ooyeysaa hooyadii baa leh waan murugaysanahay kadibna qays baa oranaya intuu jeebka geliyo boorsadiisa ayuu oranayaa wax ma akhridaa islaantii baa leh haa kadibna qays baa boorsadiisa uga soo saaray envelope uu u dhiibayaa wuxuuna ku leeyahay envelope-ka akhri way eegaysaa marka ay eegto ayay arkaysaa wax ku jira oo hadiyada gaar ahaan lacag markaasay farxaysaa oo ooyeysaa ilmo farxadeed qays waxa uu sheegayaa inay qado u gadi doonaan kadibna hooyadii oo ooyeysa ayaa oranaysaa lacag igu filan waan helay qof kasta oo aan wado waan caawin doonaa qays baa u sheegaya inay waxoogaa mowduuc ka wada hadlaan wuxuuna ka oranayaa lacagtan marka hore cunto ku iibso kadibna caruurta dugsi ku gee intaas kadib islaantu way ismacsalaaminayaan wayna kala tagayaan ilmo yar oo ay dhashay ayaa u imanaya kadibna ilmihii hadiyad buu siinayaa qays xalqadu intaas bay ku dhantahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh